waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 24 saacoo ugu dambeeyay xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 kamid ah 49-ka waxay joogaan gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somaliland waxaa joogta 6. Da'da dadka laga helay inta ay u dhaxayso, haddaan fiirino 20 sano iyo wixii ka yar, waxa waaye 6%. 20 ilaa 39 waxa waaye 43%. 40 ilaa 59 waxa waaye 29%. 60 iyo ka badanna waxa waaye da'doodu 23. tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. ma jirto 24 saacoo ugu dambeeya, ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. tirada guud ee dhimashada waa weli 52. waxaa ka bogsaday cudurka laga waayay 4 qofood. tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 130 guud ahaan. haddaan ku noqonno siyaabaha looga hortago cudurka, cudurka waa cudur aad u faafa, gobolladii ku faafay, maalin walba tirada ay sii kordhayso. waxaan isku dayeynaa baaritaan waafi inaan sameyno, marka ugu horeysa oo qalabkii inoo soo dhammaadaan agabkii lagu baari lahaa, si loo gaarsiiyo maamul goboleedyada aanan haysanin, magaalooyinka waaweynna loo dhigo, maaragta meelo kale la dhigo, si tirada ugu badan ee la baari karo ay dowladda u gaarto. midda kale, wacyigelinta waa in mar walba lagu dadaalaa in la dhageysto khubarada iyo wasaaradda caafimaadka iyo tafariimaha iyo tilmaamaha ay bixinayaan si cudurka looga hortago. cudurka waa laga hortegi karaa, waxyaalaha looga hortegi kara waa qofka inuu isdhowro, talooyinka uu raaco, meelaha buuqa iyo ciriiriga uusan gelin, in uu haddii uu ka shakiyo qof uu qabo ama uu arko inuu ka fogaado, in iska ilaaliyo meelaha salaanta iyo isu dhowaashaha tirada badan, sababtoo ah mar walba ma aha inuu qofka xanuunsan yahay jirkiisa fayraska uu ku jiro, mararka qaarkood isagoo jirkiisa uu ku jiro ayaa qofka calaamada uusan lahayn. saad aragtaan da'da ay u dhaxayso waa da'da 20 ilaa 40 39. nambarka ugu badan oo laga helo waa dhalinyarada. dhalinyarada waa run, waa adkaysi badan tahay, laakiin dhalinyarada haddii xataa ay caafimaad qabto oo ilaahay si cudurka korkooda uu kasoo bixin, waxay awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii ay saaxiibada ahaayeen, iyo dad kale oo u nugul cudurka oo familkooda ama saaxiibadood. marka la leeyahay adigana is ilaali, dadka aad jeceshahay iyo bulshadana ka ilaali, micnaheedu waa saas, in lagu dadaalo nadaafadda si looga hortago cudurkan. gacmaha dhaqashada la badiyo mar kasta oo la dhaqanayo, ugu yaraan 20 second iyo ka badan saabuun lagu dhaqo ama sanitizer, wax un kaa dhaqo jeermiska. in marka aad bannaanka u baxayso, maadaama meelo ciriiri aad mararka qaarkood mari kartaan, basaska la raacaa ciriiri uu yahay, in maaragtay afka la xirto oo maaska la qaato. isku dayeynaa intaan karaankeenna in la sameeyo oo dadka loo qaybiyo bulshada. cudurkan waa laga hortegi karaa, waa waajibna saaran qof kasta oo Soomaali ah, bulsho weynta, inay ka taxadirto inuusan cudurkan faafin. haddii lacala qofka uu arko calaamadihii cudurka lagu sheegayo, lagu tilmaamayo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay si uu u wareysto dhaqaatiir iyo dad waxaa jira cilmi u leh ka talin kara, waana siin kara waxyaalaha uu qaban karo. qofkii xanuunka isku arka inuu aado isbitaalada loogu talagalay ama isbitaal kasta oo u dhow oo lagu daaweyn karo, in laga taxadaro in cudurkan uu yahay cudur, laakiin aanan la isqarinin oo qofka maaragtay markii uu ku dhaca uusan yareysanin uu isqarinin oo dadkii maaragtay uu qaadsiyo, sababtoo haddaad qariso qofkii kuu dhowaa ma dareemayo inuu xanuunkii ku haayo, waxaa laga yaabaa inuu kula falgalo. soomaalida waa wada nooshahay, waa dad ismaxabeeya, salaanta aad u badiya, waxyaalahaasoo dhan in laga taxadaro. waa waqti laga gudbi doono insha allah, ilaahay hana dhaafiya dhibkiisa, laakiin dhalinyarada siiba dhalinyarada waxaa saaran waajib weyn, inay ka wacyigeliso dadka, ay u sheegto khatarta iyo inay iyaga iska ilaaliso. ka hortaga waa waxa ugu fiican oo la samayn karo. insha allahu tacaala aan wada dadaalno, ilaahay ha naga hayo cudurka, aafadiisa iyo dhibkiisa.
waxaan noo wada rajaynaynaa ramadaan caafimaad leh insha allah.